بسم الله الرحمن الرحيم مدن وزير وزير دولها قدوميها قبلك بحضة وحبرشادة هير فدرالي هير قبل وحانكو السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رنتي ماتو حينوتا فرحات يشرف وين إن مركلة سكولكا هوسة لحيسر محمود مري مركلة كده فرنوه برنامجكا سيدا أشيكتي دوكسيغا ساري سندكي هوري مركان هالكان نميد وحان فورني وان ده فورني برنامج كي دوكسيغا دهه حدنا ان آن رونتي فرصد دان قاليغا اه ان اويالا نسيب ان اويالا نكوليغا نسيب ان آن ده فورنو برنامج كي دوكسيغا سار رونتي وإله مهديس وان رونتي وحول وزاردة ادادو هجانك اوهيسو ay juhdi iyo waqti badan gelisay iyo hay'adaha kale oo ka caawinayay in aan yeelano barnaamij mideysan ee waxbarasho laga soo bilaabo dugsi hoose ilaa dugsi sare runtii waa wax qabadka ee dawladdan ee dhanka waxbarashada oo aan ugu talagalnay caruurteena inay helaan quality waxbarasho tayeysan si ay ula tartamaan hadda koorsan u sheegney wadamada kale ee digooda ardada kale ee caalamka ay ula tartamaan waxana lagu kala horumaraa waxbarashada iyo quality waxbarashada ee dawladdu ku guuleysatay inay runtii ka shaqeyso ardadeena inaan siino waxbarasho tayeysan hadda ka hor waxaan sheegnay inaan bixinay 3 milyan oo buug ee macallimiinta aan ugu talagalnay ee training ee curriculum books inaan ugu talagalay 200,000 haddana aan diyaar u nahay inaan bixino 1 milyan ee buugaag gaaraysa guud ahaan dalka oo dhan taasi waxay runtii ka turjumaysaa muhiimadda aan saarnay waxbarashada guud ahaan dalka oo dhan inaan gaarsiino oo waliba aan ku mideyno quality-geeda mar runtii mudane wasiir shaqada wanaagsan adiga iyo howlwadeenadaada iyo wasaaradaada qabateen aad iyo aad ayaan runtii aan idinkaga mahadcelinayaa iyo weliba sida aan u daadajinayno waxbarashada heer gobol oo aan 24 iskuul aan la wareegnay iyo 65,000 arday ay hadda maamulkoodii la wareegeen ee gobolka Banaadir ay la wareegeen weliba annagoo kor joogteynayna oo ilaalinayna tayadooda waxbarasho heerkoodii heerkan ugu talagalay inay taagan yihiin kobcinayna runtii aqoontooda oo aan insha Allah duulaha yiraahdo aan badinayno waxbarashada iskuulada ee ku soo wareegi doona gobolka Banaadir gudoomiye haddii waxaan kugu soo wareejinay intaas oo arday oo mas'uuliyadeedu ku saaran tahay Ilaahay ku fududeeyo annagu waxaan rabnaa in ardadaasi ay tayadooda kor u sii kacdo oo kor loo sii qaado waxa la wixii taa kuleena aad wasaaradda ka rabtay kullayba diyaar yaa lagu leeyahay ee de ilaaha ku fududeeyo hawsha.